بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن ونكسن داود يال هلكن وجنرال كنحر كوررك يعني كلنا يوتيوب كوحات كسر وباتان برامشرات كنا قد بدأ أقوى وين يعني داود يال كسر قاضن دوننا برامشرات كنا وحاكم النقانية محا إسكب بدلي دونا دورة شدي باب كل سنة لغهير قريم مقالة دبي دبو أحرن كميلقار وادورت قبلات كونفر قلبات سماليا فلاقين أيا داود يال رنتاسي كسر من دوننا madaxweynaha maamul goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdi Aziz Xasan Maxamed Laftigaran waxa uu wacad ku maray in uu qabanayo doorasho uu ku soo saarayo xubno codka siiya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdillaahi Farmaajo marka la isugu tago teendhada Visioni ee magaalada caasimadda Muqdisho arintaasi sidee ayay ugu cuntami kartaa midowga musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya halkaan ayaa Daawud Yaal idin kugu soo gudbi doona falaqeyn arintaasi ku aadan baasha caalamka waxa ay indhaha ku heysaa madaxda Soomaalida waxayna isha ku heysaa sida ay u maareeyaan qodobadii lagu heshiiyay shirkii golaha wada tashiga qaran ee dhawaan lagu soo gunaanaday magaalada caasimadda Muqdisho maxay yihiin talaabooyinka xiga ee baasha caalamku qaadi karto kolba hadii doorashadu ay mar kale boo ku bilaabato falaqeyn ayaa Daawud iyo arintaasi gelin doona hayeeshay intaanan gudagelin waxaan daawaday ka dalbanayaan ka codsanayaan muqaalka nalaag saarto la wadaagta asxaabtaada adigoo subscribe ino saaray channelka ofran ee gambalalka si durbadii baad u heshay muqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawaday muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagu la wadaag markana daawaday waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka soo daawatay oo intaasi ka sii faafaasan anigoo ku bilaabaya maxaa iska bedeli doona doorashada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya guddiga doorashooyinka koonfur galbeed ayaa shaaciyay shan kursi oo dhowaan la qabanayo doorashadooda kuwa oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaase laga cabsi qabaa hannaanka ay ku soo idlaan doonaan maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyay in ay qaban doonaan doorashada kuraas ka tirsan aqalka hoose xilli walaac laga muujinayo habka loo maamulayo doorashada kuraastaasi maadaama maamulka lagu tuumayo cadaalad darro kuraasta la qabanayo doorashadooda ayay sumadoodu kala tahay hoob 85 hoob 46 hoob 184 hoob 156 hoob 176 waxaana todobaadkan laga shaqeynayaa dhammaan waxyaabaha suuragelinaya in ay qabsoomaan taariikhda loo asteeyo ah 19 bishan aynu ku guda jirno Janaayo 2022 guddiga doorashooyinka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale ka dhawaajiyay in doorashada ay dadajin doonaan si ay ugu soo idlaato jadwalkii loo qorsheeyay ee ahaa 25 bisha soo aadan ee Febraayo isla sanadkan 2022 haddaba kuraasta iyo dadka ku baratamaya ma heli doonaan nidaam daahfuran oo ka madax bannaan eex iyo wax isdabamarin khubarada falaqeynta siyaasadda ee aan weydiimahaasi hor dhignay ayaa shaki ballaaran gelinaya in dhammaan kuraastaasi ay doorashadoodu ku qabsoonto hab cadaalada iyagoo sababtana ku sheegaya maamulka oo aan u diyaarsanayn in gobolka ay ka dhacdo doorasho la mahadiyo walaac badan ayay ka muujinayaan in Laftigaran iyo maamulka uu majaraha u hayo ay qabtaan doorasho aan u xagelinaynin cidna maadaama si weyn looga dharagsan yahay in guddiga doorashooyinka maamulkaasi uu xiriir hoose la leeyahay hoggaanka waqtigiisu dhammaaday ee Villa Soomaaliya ku sugan Cabdi Aziz Xasan Maxamed Laftigaran madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah uu weli nin ay maskaxda ka heystaan kooxda fadhiisa madaxtooyada waana shaqsiga u nugul fulinta qorshe walba oo uga yimaada Villa Soomaaliya taasoo caqabad ku noqon karta qabsoomidda doorasho daafuran doorashada aqalka hoose ee ka dhaceysa koonfur galbeed waa tan qura ee go'aamin karta in ay wax iska bedelaan hannaankii boobka ku sifaysnaa ee ay ku socdeen doorashooyinka kahor inta aysan golaha wada tashigu yeelan kulan dib loogu saxayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya doorashada ka dhaceysa magaalada Baydhabo isla markaana lagu qabanayo ee golaha shacabka ayaa shaki fara badan uu ku gadaaman yahay maadaama maamulkaasi aan looga baran doorasho daafuran xor iyo xalaal isla markaana ka fog eex iyo wax isdabamarin
باشا عالمك ايا اندها وحي كويسا مدحضة السماليدة وحاينا إشا كدا ونيسا قابك اوضان دورشادة ايغو رجينيا ان اي تلاغوين علوس قادان هادي دورشادة لغوسو قنا ندي وايو وقتيجي اللو قرشي ايشان ايا لباتن ك فبرايو اي سند كان لبادكو لبيا لباتن وحي دولادة دحي ايا مامولادة كويشيين تضباعد كيهورا ان اي دورشادة كوسو قبقبيان مدى افرتن مالمود قدوهدا باشا عالم كا ايا سيد ولا سعوتا جدول كي اوغودن بيا دورشادة سماليا او ماانتا كبلابان ايسا افرتن كمالمود اي قبصدين مدحدة دلكا غارهان روبلي يهو قامياشا مامولادة او شركي غلاها ودا تشيغا قران اي سعودي سيدح دي إلا ايا سغال كي بيشان كاسو ساري حبراعي عصب مرايكن كا ايا كو انجبي ان او طلابة كا قادي دونو هقامياشا سياسة دوسماليا هادي ايسان دورشادة كو قبان جدول كا عصب ايا دو دانكا كلا لوغد ديگي فرماجو ان او عرقلا ديو تاسو كدلان كرتا ان حيرادو دانكا سفر كي ايا داقالها لغو سورغو وحالا جوغا وقتيجي رمان مدحدة سوماليات اي ديرادة ساري لهايين ان سي ديگ ديگا لو داقن جليو غوانا دا لغو هشيي سي حب دورشو او لغو كالسونان كرا لو سو غبا غبيو شان ايا لاباتن کا فبرايو ايا لغو يري قرال كسو بحي باش عالم کا مامولادا ايا قاركود حد شاعيي كراس كميدا غلاها شعب کا او دورشادو دا لقبان دونا بشان وحانا عقبت دو غوين اي تاي ان سي غوز غوزا اسو ساران كراستا او يسان حرير اهين دورشادا ودا تشيغا بيلاها ايا حالين تتبشوين کا ايا مركاسي قاتا وقت بدن وحي مامولادا كو قاداتي دورشادا افر يا لباتن حلدبان كونتون ايا شان مالموت ساند كي تغي iyadoo dad badan sheegayaan in aan suurtagal noqon doonin in kuraasta harsan oo 241 gaaraya 40 maalin lagu soo doorto waxaa jira khilaafyo taagna muddo sanado ah oo ku saabsan doorashada lagu qabanayo Hiiraan iyo Gedo ilaa hadda waxaa la doortay 34 xildhibaan oo ka mid ah 275 kursi ee golaha shacabka waxaana deegaan doorashooyinka qaar yihiin kuwa aan diyaarsanayn sida Garbahaari Jubaland iyo Baladweyne Hirshabeelle oo beelaha degan ay ka soo horjeedaan Axmed Madobe iyo Cali Guudlaawe muddada waxay ku eegtaa 25ka Febraayo sanadkan 2022 amniga ayaa sidoo kale ah mid aan isku dabarneyn oo aad loo dayacay iyadoo weerarada Al-Shabaab soo kordhiyaan taasoo qalqal gelinaysa goobaha lagu qabanayo doorashada waxaa farmaajo lagu eedeenayaa in uusan waxba u reeban Soomaaliya muddadii uu xilka hayay General Abdalla oo soo noqday taliye ku xigeenkii hore Niza ayaana arintan soo daabacay hore ayuu farmaajo heshiis ugu la galay Abi Ahmed June 2018 in uu ka iibiyo 4 dekad oo Soomaaliya ku taala iyadoo sidoo kale u diray asgar tababar ku qaadatay Eritrea taliye ku xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Niza General Abdalla ayaa sheegay in farmaajo uusan waxba u reeban sidii uu ku burburin lahaa dowladnimada dalka Soomaaliya wuxuu sheegay in farmaajo indhaha tiray jacaylka uu qabo Ethiopia oo ka hormariya danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed isagoo taasi u sameenaya farxad gelinta ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed farmaajo Soomaaliya waxba uma reeban jacaylka uu Ethiopia u qabo wax walba waa ka indha tiray ayuu yiri General Abdalla Abdalla oo ah markaasi dusiyaha sirta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Niza General Abdalla ayaa sheegay in shacabka uu cadaatay qorshihii fashilmay ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdiilaahi Farmaajo ku siiyay 4 dekadood Ethiopia iyo qatarta ee mustaqbalka keeni karto isku daygaasi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdirizaaq Maxamed ayaa dhawaan sheegay in markii uu xafiiska joogay farmaajo diiday in diyaarad military oo Masar leedahay in lagu soo qaado deeq daawo ah oo jaamacadda Carabta ugu deeqday Soomaaliya isagoo ku raali gelinaya Ethiopia oo kala dhaxeeya Masar khilaaf ku qotoma biyo xireenka Wabiga Nile farmaajo Abi Ahmed iyo Aasiis Afwaaki waxay 2018 kala saxdeen heshiis iskaashi dhanka amniga iyo kuwa kale oo la xiriira sidii awoodda xoog markaasi ugu heysan lahaayeen isla markaana ay isku caawin lahaayeen hadii midkood qatar soo wajahdo iyagoo ciidan isku diraya.
taasi waxay run noqotay dagaalkii Tigray oo farmaajo iyo fawaaki ay ciidamo u direen Abiy Ahmed si ay uga gacan siiyaan burburinta jabhada TPLF oo Qatar ku hayd markaasi Addis Ababa. Gudaha Daawud Yar waa inaga inta Abraham Sharad ka jeneralka xurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka muqaalkan laga ino sar subscribe ino sar jeneralka Fragan Balalka si durbadii baad u heshay muqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale Daawud muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyay commentiga aragtidaada inagu la wadaag tan iyo barnaamijkan kiisa kalena Daawud Yar inta dib isugu kulmi doono nabad galiyo.